حكومتنا سفرت لجوجل يا حكومتنا هي سفرت لجوجل سيدا كالما شدالكا ايدو اي كود جيرتو شدالكي ان مركان بيا سو شوبا سو مرو اي سحر كلا كينان ان انا سدا سمينا ما انت وا عنكن halkana waa duuleedka bari ee magaalada Hargeysa waxa isugu yimid boqolaalka mid gaadiidleyda ka shaqeeya koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ee u dhaamiya xaafadaha Siibiyaha waxana cabasho ka muujiyeen korkac ku yimid dhanka shidaalka waa kuwan gudiga booyayaasha oo farin u diraya xukuumadda Soomaaliland taa booyadaha biyaha magaalada u dhaamiya Hargeysa baabuurtan markii horeba iyagoo dumanay magaalada mid laga gaaro 10 habeen habeen kasta subaxii iyadoo shidaalka dawladdu nuu kordhisay ayaan toosnaa imika hal dollar ayay shidaalkii marinaysaa kaalmaha shidaalku biyuhuna foosay biyuhuna waxay 12,000 oo shilin 8,000 oo shilin markay kaalinta shidaalku qaato 4,000 oo shilin baa gaariga iyo ceelka iyo inamad iyo ninkii gaariga hawo soo hadha waxaan ogeysiinaa dhammaan dadweynaha iyo dawladda sarfta leh waxaan ogeysiinaa in aan qaabkan aan lagu shaqeyn karin sidana wax laga bedeli doono de inaan gowaradeeda iska dhigno oo dawladdu iyada ummada iyo magaalada ka masuula ee ay waraabsato iyo cidii markii horeba dulmanayd ee dhibtan u haysay ee waraabinaysay maadaama xaalada ay la dabaalan kareen arrigu gaaray in dee wax laga qabto maalin walba sixir gaar ah ayaad ugu imanaysaa ee waaliya oo wax sababay aanan ilaa saacadda garaneen markan weydiinay waxay noolanayaan cashuurtii dawladda nagu qaalgareysa sidaanu anagu marka aan weydiinay waxay leeyihiin cashuurtii baa nagu qaalgareysa marka waxaanu leenahay waxa la ilaa barbaar reer soo yeetay habar ayaa reer soo yeetay habar baa reer soo yeetay dabeytana ninkii reerka ku guday waraabihiinu ugu yeedhabay tiri waa aabahayo bay dhahday waxaanu leenahay malaa sixir bararkaba dee aabahayaa wada sixir bararkaba ee malaa aabahayaa wada waayo sababta xukuumaddu waxbay ka qaban lahayd waxan dee waxaan saacad walba taagan ayay dee wax ka qaban lahayd oo fiicnadii wax ka qabato waayo horaan ugu caban hore ayaan ugu cabanay wax adduunka waxa weeyaan maanta maalin uu shidaal qaali garoobo maaha wadamada kale oo dhan waxa weeyaan ayaga oo waxa weeyaan ayuu jaban yahay waxa weeyaan meel halkan mooye meel kale shidaalka sixir barar ka jira ma jirto waxaanu leenahay inaan cunaha isqabanina hadaan abu dadka haloo eego waxa weeyaan miyi magaalada biyolaan baa jirta bahalaan gurmad bay ku jiraan hawd bay tagayaan ummadii waxa weeyaan ummadii ay biyaha u qaadayeen way kireysan kari laaday waayo naaftadiiba sixirkoodu sidaa yahay magaalada ay oomi doonto miyi baanu ka sheekaynaynaa sidaa hadday wax ku sii socon doon magaalada ay oomi doonto doosho horena waan ugu tagnay hore saabkaan u tagnay waanu ogeysiinay waanu u sheegnay wiigii hore ahayd maantana tan baanu soconnaa dee ninkii markaa waxay nagu kalifaysaa oonu halkan iskugu soo baxnay maanta inaanu digniintii u dambaysay aanu dawladda u siino laakiin kadib waxaa dhici doonta inaan laba mid samayno sida kaalmaha shidaalka ee iyadoo ay ku wada jirto shidaalkii aan markan biyaha soo shuba soo maro ay sixir kala keenaan inaanu sidaas samayno maantana waa cankan iyo inaanu gurigeega dee iska hor dhiganno haddii dawladdu waxba ka qaban weydo dee wax ka dhaama ma leh waxaan kaga baxaya haddaan mahay guddidii booyada dhallinyar baa wadata baabuurtii cid waliba waxbay ka doonaysaa isbixis maaha guddida madaxdeedii baanu nahay guddidii kalena wayla joogtaa waxa weeye waxaanu tusaynaa dawladda cabashadeeda horena waa ugu bandhignay maantana ugu bandhigaynaa taana waxaan ka codsanaynaa maayeelka duqa magaalada inuu wadada aanan yaro ciidan naga shuba had iyo jeer subax kasta nagana rusheeyo waayo shil bay sababaysaayo siigadan kacaysa laysma arkayba 900 jeer baan mise xulu baxay oo dibadda dhinaca u booday iyo qaar iskuma dhacay oo aan wax badan isgaarsiinno aan dhimashaan ka imanin marka taana duqa magaalada ku codsanaynaa inuu isaguna wadadan uu leexiyo bahalaha inuu naga yaro awdo bal wax naga yaro saaro tashidaalka timi kama warrami karayba taayada kama warrami karayo oo yaashi horaa ka hadlay wallahi inaana waxaan kaga sheekay baasha garanahay marka hadal iyo dhamaan waxaan u gudbinayaa xukuumadda dee inay wax ka qabato kaalmaha markii aanu weydiinay waxaanu leeyahay kaalmaha maxaa sidan wax u leeyahay sanad dadka uu naxariisan leeyahay waxaan anaga ma aha
waahamaha shidaalka laga soo qaaday dhidhi walba ma aanan yahay iyo adoo xukuumadeena safarta lagu gudbiyo xukuumadeena ayaa farta lagu gudbiyo waxaan leenahay xukuumada dadkaaga ma xarisa dadkan aad igii dawladda dadkaaga ma xarisa waa cashuur bixiyaal dadkan gaadiidkan waa cashuur bixiyaal marka horeba way iska duumanayaan marka aan u xariisaan leenahay u xariis Cabdiraxmaan Ibraahim Television ka Somali Cable Hargeysa.